بسم الله، السلام عليكم. وايد السلام يا اصحاب تميل والباجي وقتين كسو دواد الشانل كان بوشرة كوكين ان هيلثي ولا لي ما انتم حاربة اينا اذا لا شير كريو عنتير او اد وفوز اما عسرية اما عنت دا عنيس كرسار انكرتد اما قورا او المه ما شاء الله كو عيلينيسو ما شاء الله مرتي هداسيني ستقال عركي هلايان او اد وفوز عسرية مركو بحيالها وباهنا وحكمت waxaa u baahanan harood iyo waxaa u baahanan xawaaji duudub hal qaadi bar toon asoo jajaray wax yar garlic sinjibiil iyo toon asoo jajaray hal xabo toon oo isku dhagan iyo kabsar iyo maxaa u baahanan cusbo xoogaa qiyaasta adi aad samaynaysid iyo maxaa u baahanahay basal u baahanahay laba xabo basal asoo jajaray basal cad يبسل قدود عصو ججري انت صعوبها هنا هنا ان شاء الله يمحا عبا هنا نباردو ما انتو حسمين انا باردو دان واي سيدي بجيها عصو ججري ساسا عصو ججري بجيها عمل مرك باردو دانا هقا جنينا ان شاء الله مرك ساعو هقا جناي يبحا عبا هنا هاي ان شاء الله الى فيديا عصو دبادا marka hada maxa u baahanahay digsi empty u baahanahay oo kululaade marka maxa digsigan ku daraa saliid hada qiyaasta samaynaysid ani hada saddex qaad camal aan ku daray digsi weyn u baahan tahay marka samaynaysid baradhadan inay jajabto mal raba insha Allah baradhada maxaa lahaa alu jiira la dhahaa af soomaali maxaa lagu dhahaa makasaayi af soomaali waxa way baradho xawaaji le waaye marka alu jiira u aqaanaa hindiga marka ayada sameyneyna insha Allah aad ay u macaan badan tahay marka saliidana suga inay noo kulaato waa kana marka walaalay saliidana waa kulaatay saliid iyo xoogaa kabsar ah hal mar ayaan ku daraa insha Allah iyo toonta I hope ina arkeysin iyo sinjibiisha hal mar ayaan ku daraa marka intaan isku soo shiilayna insha Allah isku soo noqonayna وكنا مرك ولا له بس شوي صوت شيء المطيب وجدين ما شاء الله يسوون قطيب بس لاتي حد مرك محسمين هنا عادير أو عاد بروحين وجدين أو هرودا قدر عيا إن شاء الله هل انت كلر عادي عشا قدر تنكرتا مركا وحاك لو قدرنا هذا برقا ليا قدرنا وحا قدرا هل قادر عشتا taas sidii aan isku dhex galnay waa walaaqaysa ma la rabo baradhada inay ka jajabto insha Allah ayada sus u balgalaaran aan rabaa in la cuno insha Allah marka aan isku dhex galinayna marka hadda maxaa u baahanahay xawaajigaan u baahanahay hal qaado iyo bar xawaaji waa ما تومين وحنا مكوسة مانين مرتا واحدة خالة واقلة دي مرتا حواج جلس صوتا تاغن عني ربا صوتا الله بك لقلق مرتا صوتا دافي دبتا اسكر قابلنا دبير عقو قرنة هنا جيجبت ملرو مرتا صوتا نقنينا انتي قصوت بصلاناسو biyo wax yar la dhibic ku siina biyo badan ma ku dareysid hadday u baahnaan ma ku dareysid maybe hadduu biyo u baahdo
bakeeriga naabkiisa yara ku darsan kartaa insha allah. Marka soo noqotaa fiirineynaa ilaa ay soo bislaanayso. Marka isku soo noqoneynaa walaalahay, please subscribe, like, share, kambalaalka taabo si uu on kuugu noqdo. Commentiga waa maxaa raaxadiina. Insha allah marka bislaata isku soo noqoneynaa. Waakana marka walaalahay saanay noqotay diyaar waaye. Waakana marka saanay noqotay diyaar waaye. Waxaa ku fiirineysaa fargeeto, waakasa saasay u dhexgalay fargeetada. Maasha allah inay kaa jajabto mal rabo. Baradhada sideeday isku heysataa maasha allah. Marka waakasa waa kasoo bixinaa. Waakasa marka walaalahay saasuu kusoo baxay maasha allah. Insha allah marka intaasaa idinla sheer gareynaya. Decoration ma u baahna, qofkii raba liintaasuu ku cunaa, qofkii raba liintaasuu ku miiranaa. Insha allah marka saasaa usoo hagaajiyey. Cunto yariisoo aad u fudud oo healthy waaye marka, oona u fiican ilmaha iyo qof kasta oo time kaa qaadaneen. 15 minute lee kaa qaadanee marka. Maasha allah waakasaa xawaajiga, basasha, toon healthy waaye. Waxa ku jira spicy healthy ku jiro, wax oo dhadhanaana malahan. Dhanaan yacni wax oo jumbe iyo waxaas ma ku jiro oo unhealthy ah. Waxa waaye alaab healthy ku jirto. Marka baradhadii iyo toon badan, sanjabiil, maasha allah macaan waaye. Kaala arag waaye dhanaan. Dadka oo walaca xataa way u fiican tahay alaabtan, maasha allah bay ka helayaan. Marka waakaasa intaasaa idinla sheer gareynaaye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Soo waxaa idin leeyahay see you the next video insha allah. Assalaamu calaykum.